kulanti wacan wanaagsan daawadali dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah wardheer moha taariikhduna waxay ku beegan tahay 31/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoog culus xilka qaadista xildhibaan mucaarad ah oo xiisad cusub abuurtay haddaba waa kayo xildhibaankaas iyo sharciyaqaan ka hadlaya dhanka kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda waxaad ku maqli doontaan maamulka gobolka hiiran oo lagu eedeeyey inay deeq masuqmaasuqeen qodobadaasi qodobo kale xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana kusoo dhawaada isagiio faahfaahsan qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaada webiga shabeelle ee magaalada beledweyne kuna sugan deegaanka ceel jaalle ayaa waxa ay sheegeen in la masuqmaasuqay deeq kala duwan oo loogu talagalay waxa ay sheegeen in xalay iyo habeen ka horreysay ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka hiiran dad ganacsato ah ku wareejiyeen kaarar loogu talagalay in deeq lagu gaarsiiyo dadka ku barakacay deegaanka ceel jaalle balse la masuqmaasuqay waxa ay sheegeen in kaararka la siiyey dad gooni ah oo ehel la ah dadka ganacsatada ah iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiran waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka inay arrintan soo farageliyaan cabashada kasoo yeertay bulshada ku barakacday deegaanka ceel jaalle ayaa waxaa ka jawaabay ku-xigeenka duqa degmada beledweyne cabdi cismaan canjeex waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan aysan waxba kala socon wararka sheegay in xilli habeen ah kaararka dadka masaakiinta ah la kala qaato lana masuqmaasuqo waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay soo faragelin doonaan islamarkaana xilli maalin ah la siin doono dadka shacabka ah ee u baahan gurmadka kana soo barakacay fatahaadaha uu sameeyey webiga shabeelle waa tahay daawadali dhegeystayaal welina waxaan kugu dajinaa qaybihii hore barnaamijkeenna dabagalka wararka iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa kadib markii maalintii shalay ahayd xeer ilaalinta maxkamadda sare ee puntland ay kasoo saartay xildhibaan cawil xasan daad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka puntland nuqul dacwad ah oo ay ku dalbanayso in xildhibaanka xilka laga qaado iyada oo maxkamaddu ay cuskanayso qaar ka mid ah qodobada dastuurka puntland ayaa waxaa sii xoogaysanayay dacwaddaasi kadib xiisadaha salka ku haya xilka qaadistiisa maadaama sharci ahaan la isku khilaafay qaabka xasaanada looga qaadayo xildhibaan cawil xasan daad sharciyaqaan maxamuud saciid cabdi oo ka mid ah sharciyaqaanada ku dhaqan puntland oo ka hadlay arrintaas ayaa sheegay in xilka qaadista xildhibaanka loo maray sharciyaqaan maxamuud saciid cabdi oo ka mid ah sharciyaqaanada ku dhaqan puntland oo ka hadlay arrintaas ayaa sheegay in xilka qaadista xildhibaanka loo mari karo golaha uu ka tirsan yahay isla markaasna aysan jirin sababo keenaya haatan xil ka xayuubistiisa marka loo eego dhinacyo badan waxa uu sheegay in siyaasad ahaan iyo fikir ahaan la kala aragti duwanaan karo balse taas beddelkeeda marnaba aysan dhici karin xilka qaadista lagu sameeyo xildhibaan cawil xasan daad maadaama uusan dembi ka galin puntland iyo qaranimada dalka waa sida uu sheegay garyaqaan maxamuud saciid cabdi ayaa sheegay in su-aashii uu weydiiyey madaxweyne danny aysan sababi karin in xilka looga qaado xildhibaanka balse ay ahayd mid uu ku cabirayay fikirkiisa shaqsi iyo kan xubin ahaan hase yeeshee madaxweynuhu uusan ku farxin weydiinta su-aashaasi warqadii ka soo baxday xeer ilaalinta maxkamadda sare ee puntland oo wax laga weydiiyey ayuu ku jawaabay in xildhibaanadu ay diidi karaan warqaddaasi islamarkaasna uu guddoomiyaha baarlamaanka soo saari karo waraaq iyada lidig ku ah oo ay ku diidayaan arrimahaasi garyaqaan maxamuud saciid cabdi oo ka hadlaya arrimahaas waatan warbixin ku saabsan niyahow horta golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta ama xeer dejinta ee puntland mudanuhuna waa xildhibaan ka tirsan maxaa ku yidhahdaa golaha wakiilada madaxweynaha ayuu su-aal weydiiyey su-aalo isku xigxigay oo yacni uu sharxaad ka bixiyey oo ku dhaliilayo siyaasadiisa iyo maxaa ku yidhahdaa muddada uu xilka hayay waxqabadkii xukuumaddu inuusan ahayn sidii loo baahnaa intaa waxaa dheer in xoogaa hadallo yacni ay daabsadeen madaxweynaha iyo xildhibaanku marka golaha wakiiladu yacni waa awooddii shacabka xukuumadda waa la xisaabtami karaan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka cid kasta oo waxa weeyaan laamaha dowladda ka tirsan la xisaabtami karaan su-aalana weydiin karaanin marka xildhibaanadu hadda xasaanad bay leeyihiin golahooda markay joogaan oo kalfadhigu furan yahay qaabka su-aal weydiintu xoogaa yacni waa siiqada su-aasha laysu weydiinayo waa lagu kala duwanaan karaa laakiin ra'yiga yacni xildhibaanku fikirka uu qabo waxaa laga yaabaa xoogaa siyaasiyan in xukuumaddu qaabka ay wax u wado isaga xildhibaan ahaan isagoo dee magacii xildhibaan wata laakiin fikir ahaan xoogaa siyaasadda qaabka xukuumadda wax u wado waa ka duwanaan karaayo wuu ka fikir duwanaan karaa oo xukuumadda markaa jirtaa xildhibaanada mucaaradna way ku yeelan kartaa maayirna way ku yeelan kartaa laakiin xildhibaanka hadalkiisu 26-kii bisha
wuxuu ekaa xoogaa xildhibaan yani dhalilsan qaabka hadda xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha xukuumadda oo dhammi siyaasadda o dhami dhisan yahay ba ilaa haydaniga arrinta ah yani ciqaab ma ku mutaysan karaa xasaanada ma hadda waxaa horeys ka horeysa in ciqaab mutaysto in xasaanada laga qaado oo golaha wakiilada hadda maanta xeelaarinta warqad bay u direen ay leeyihiin si aanu dacwad cadaada ugu soo eegno dabaanka waxaan codsanaynaa in xasaanada laga soo qaado marka inuu ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa hadda waa mudane ka tirsan golaha puntland golaha wakiilada marka inuu ciqaab mutaysto horta waxaa ka horeysa in golaha wakiilada ay ogolaadaan in ay xasaanada ka qaadaan aniga fikraddaydana ilama aha in ay xasaanada xildhibaankaas waxa weeyaan ay ku degdegi karaan horta waxa weeye xildhibaanka marka xasaanada laga qaadayo waa in loo hayaa yacni kiis culus oo uu ka galay qaranka puntland iyo dadka iyo maxaan ku yidhaahday xildhibaankana maan ku dhow ra'yi madaxweynaha un buu ka ra'yi duwanaaday anagu haddeer wax kale oo waa jiri kartaa in xoogaballo yacni meelaha uu dhahayay masaajid baa laga qunuuday iyo xoogaa meelaha in laga raaco warkiisa hadaa kartaa laakiin waa waxun dee maxkamad la isku dayn karo ama maanta xildhibaan qaran oo waddanka waxa weeyaan golaha wakiilada ka tirsan aniga in xasaanad loo qaadi karo ilama aha waxaa ku jira hadallada dabcan dadka marka la eego darayga dadweynuhu ay xiganayaan inuu yidhi puntland waxay u burburtay ammaan ahaan dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan arrimahaasi macnaha puntland inay akhlaaqiyeen dadkeedu burbureen oo kale ma dembi ma ku mutaysan karaa saa kuugu sheegay yani ninku waa xildhibaan wuxuu ka tirsan yahay baha wakiilada yani ra'yigiisa shaqsiga ah buu cabiray waana dee sida ay isaga la tahay dad badan baa laga yaabaa inaysaanusuhelin inay meesha su-aal madaxweynaha ka weydiiyaan ama dad kaloo shacabada hadday doonaan sida aaminsan waxaan aaminsanahay marka xoogaa ra'yigaas inuu yahay ra'yi xildhibaanku su-aal xukuumadda ama madaxweynaha soo jiidatana wuu weydiin karaa su-aal uusan madaxweynuhu markaa ku qanacsanaynna ama uusan ku faraxsanaynna sida dabca inta badan dhacda wuu weydiin karaa marka hadalana waa la isdhaafsan karaa meeshu waa golihii yacani dadka ra'yigooda lagu mateleeyey marka yacni marna hadal naxariis le iyo in si fudud la isaga helo waxaan umalaynaya anusan madaxweynaha tirkiisa ka sugeyn aad iyo aad marka ugu dambeyntii dabcan baarlamaanku iyagaa xeer dejintii waddanka oo shuruucda waddanka uu ku shaqeeyo oo dhanba dee golaha baarlamaanka ka yimaadaan waana xafidsan yihiin haddii baarlamaanku u arkaan warqadda xeer ilaalintu iyo waxyaabaha ay ka hadlaysa inay sharci darro tahay maxaa la gudbon iyaga maxay qaadi karaan tallaabaha tallaabo kale ma ay qaadi karaan inuu ay diidaanin oo uu warqad kale soo saaro guddoomiyaha baarlamaanku oo uu yidhaahdo baarlamaanku waa ay diideen warqadda xeer ilaalinta intaa unbuu samayn karaa laakiin tallaabo kale oo yani uu qaadi karaa ma jiro mid sharci iyo mid shaksiyadeed midna ma jirto waxaa isaga waajibkiisa guddoomiyaha baarlamaanku waxa weeye in uu baarlamaanka u bandhigo codsiga xeer ilaaliyuu soo codsaday uu xasaanada xildhibaanadu inay ka qaadaan xildhibaankaas iyo inay diidaan haddii ay diidaan hadda waa golihii wakiilada diiday weeye haddiiba hadal aad u aragto adigu hadeerta inuusan dembi weyn ahayn xildhibaan lagu eedaynayo oo xildhibaanka dadka xasaanada leh oan xataa in la baaro aysan sharcigu ogoleyn dadka shacabka ah maxay filan karaan ee kale oo laga yaabo inay dowladda kare ay duwanaan karaan ama midiyaha ka hadli karaan wallahi dadka shacabka nasarkooda arrintaa ku kala ra'yo duwan oo maanta waxaan akrinayay wafseedada iyo baraha bulshada iyo arrimaha lagu soo qoro marka dadka shacabka ahi qayb waa soo dhaweynaysa waxay leeyihiin waa arrin iyo mudan bogaadin iyo tallaabo horumar leh qayb waxay leeyihiin waa arrin sharci yani ku tumasho ku ah marka waa dareemaysaayo xoogaa arrimo siyaasadeed oo yani si logu kala ra'yo duwan yahay baa waddanka ka jira marka dadka ra'yigooda iyo fikirkoodu ma binaysna laakiin xeer ilaalintu yacni inay qof eedayso ama xildhibaan ha ahaado ama mas-uul sabaxintan ha ahaado ama qof shacab ha ahaado way dhacdaa laakiin markasta cadaaladda
iyo in cadaaladda Puntland ka jirta sawir fiican laga bixiyo waa wax u taalaya yacni maxkamadaha iyo madaxda garsoorka. Dad badan ba waxay leeyihiin hadda xeerarinta waxay u muuqataa in hay'adihii dawladda oo dabcan kala madax banaana kala awoodahana kala madax banaana awoodahana iyo sharci ahaanba aad muddo xeer nidaamka garsoorka inay xeerarintu xaggii xukuumadda u xaglinayso ma jirtaa taas? Walaa ma oran karo weysidhaa sababtoo xeer ilaalinta haddee waa xeerka uun bay ilaalisaa sida magaceeda ku xusan. Xeerarintan hadda maantay waxay iyaga la tahay in xeerka la tabiyey sida xeer ilaaliyaha maxaa xareed maanta uu sheegay. Marka yani ana ma oran karo xeer ilaalintu waxay ku milantay ama ay u shinjeersato dhanka xukuumadda sababtoo ah arrintaanu hadda wax cadayn ama wax dalil looma hayo. Yani inaan iska malaawaalan haddee waa hadal ma wanaagsan. Waxaan kaloo ku raacin lahaa qadarow yani inta badan baarlamaanka yani hadda arrintan waa arrin ku cusub saaxadda siyaasadda ee Puntland in xildhibaan yani madaxweynaha su-aal weydiiyey la yidhaahdo xasaanad wax laga qaado hal maxkamadeeyo isagoo arrintaa kiis looga dhigayo yani waa arrin ku cusub. Yani waxaan rabaa inaan dadweynaha xusuusiyo in madaxda Puntland hadda kun ay su-aalo yani adag la weydiin jiray oo yani maanta haddatan waxaa loo yeelinayaa in xildhibaanku uu su-aal adag weydiiyey yani madaxweynaha madaxweynuhuna uu si carin uga jawaabay arrintaasna ay ka dambeysay. Laakiin waxaad xusuusataa inay hadda ka hor jiri jirtay in madaxdii hore saalaxan cabdiraxmaan farole oo kale xildhibaanada ay su-aalo adag weydiin jireen isaguna markaa uu si adag uga jawaabi jiray cid maxkamad isla tagtay iyo cid yani waxa weeyaan iscaaweysana aysan jiri jirin. Markasta loo baahan yahay dulqaad iyo in yani golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda iyo yani la isu dulqaato oo fanaasi la isu muujiyo oo haddii su-aalo la isu weydiinayo iyo haddii kale ka ra-yi duwadaado ay noqoto yani loo qaato inay wada shaqeyn iyo waxdhisid ay tahay aan loo qaadan inay wax dhibin tahay. Waa tahay daawale dhegeystayaalintan waxaan weeg barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen bejka youtubeka caasimada janaa fadlan hadii aa bejka custay sabskribe noo saara sawir bixinayaan danba awla socotaan mahadsanidiin.